sasabaya samir ba kunolal adona bada sono nasibu ala sokula nabad galiyo nabadino iyano likulante nabad galiyo nabadino iyano likulante naftan si sasabaya samir ba last action way moon is me abaayo sabah wala soo baa sabah isagoo bas ka kuree bas ka kuree bas ka kuree gerda yaa soo raay marka aminka aajisay arugu soo aan la wala isbiriya laga dhiga okay qolka isaga jir ilaanka imaanay markii oo aan salaabto qolka soo aan baadi jeedada ku bitaay salaam kan ma isii haa takkar baraa salaale naasiyo waran joon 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 fadan joon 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 marka waa soo baxay waxaan soo fuulay baska sahal sidoo kale baska airport baa keenay marka ishaan aan socdo kullay safar oo video aan ku duu karamay hore illa mintidkiisa duwa taas injineerada gamitaa ina shaq diyaar waa macnaha aadayna dadan fanta marka ishaan aan socdo sidoo kale kullay friend aad diray wax waa hay oo salaaban iyo meesha soo raan waa kaas marka xasan aan soo gaarno arko yaa aan waab isla xaqaa ma baxay oo leena markii airport aan tago aanu bal maana airport waa jooga hadda gudaha wadan bentii wax walba enjoy kale enjoy waay immigration ka checking ka wax walba soo maray enjoy aan ahay mesh waiting taa wal magrib sabto ay waxa soo hormaray waxa la lahay wali xita counter ka Ethiopian Airlines ma furmin jeemada kimid tahay maanta ee ko as aayman laakiin waxa soo kirkay weey ana wax ma leeyahay saacad saacan amal agree soo bixnaa taas enjoy ka tahay hadana wax waay 10:09 waay ahay afar saac ay toban way shan saac la furaa laa kulay mar mar ina ayo meel tiktik injineerada kimid tahay sidoo kale tan way la socotaa anu geey way ma ka tagi kari meel ka saada maanta hadda hal saac kale waan joogaa hadii inoo hurdaa qoonay sababta dhafra ah laakiin xalay ma dhafrinay habeen kooreysan dhafri maxaan ku dhafri ay salaama marka dhafarkaas ay ku jiro xogaa kafay aan galgalin la si hurdaa inoo igu haado iyo cajiska igu haado ahay marka way tii ka tagaa ugu dambeyntii wax walba enjoy la kala enjoy waaye waxa waa saaidii sheegay waaye hadii cilabo dhaqsa ay imaado dibka asleeyo waaye waa ayse laakiin kamaal la ma ayse inta waa igala socotin inta waa igala socotin yaa duu imkisi duu yaa duu waxaan qof kasbana aan galaa taas enjoy ka mid tahay marka kullay hadda kafeega aan galgalna hoogaana waxa waa waqtiga mudow intaas waqti la gaarayna kamaal la yidhaa waa isbojeyna waxa isku bojeyna enjoy aan galaa wali dibka jiri xitaa diyaarada ama diyaarada anaga raaci wal miimaan la lahay kulli sahor ugu shaway dhaqsa mar mar waa fiican tahay bunna sabani waay waxa badal laakin inta faa'iido ay leedahay ahay la socon maana kana gilgilna markii gilgiliyo waa diyaarada imaato ana bal ugu dambeyntii wax walba enjoy la kala enjoy waay sidoo kale waan iloobi hadda soo xusuustay markii video aan bilaabay ma bin salaayo taas enjoy aan mid ah laakin hadda ay salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanta haday dib u dhacdo iyo hadii hore la keen enjoy la waay sidoo kale dad badan aan laga yaaba
in ay soo sirma ana soo sirma kan daa kala maaha video gan wax ba hadaafinin asdiin kamaal meesha as aado aan fiirna sabto ay video ma ku soo bandhigo meesha aan aado kaliya safar kay asaasiye laakin video xigo aa ogaan doonta marka walaalay ama walaalo ha isdiin video inta daa fiiso dhamaadka aa geysato waa ogaane asdiin xebta safar kam kamaal meesha ku socdo sabto ay video ma ku soo bandhigo meesha aan socdo ahay sidoo kale hadda waxaan ku jiraa geedka macnaha geedka waxa meesha ugu dambeysa waa intaan jooga diyaaradaha la waqoos ahay kulay diyaarad aan raaco Ethiopia waa wali ma iimaan aan umeyna sidoo geedna wali ma iimaan marka waxaan u ban leh markii imaado ahay noo socdo ugu dambeyntii last action aan joognaa macnaha last action aan joogaa sabto baskan kuro baskan waxa waa baski diyaarad igeen lahay sasmo intee ma umar kamaal waa haa oo salaama gartaan dambeentii waxa waa saa u jeedaan oo saa aragtan diyaarad aan soo qoray sidoo kale booski aan fursan aan boos ma jiro oo jiro maana fursan booski aan fursan booski aan dhaqab ku dhaha maana ay markaas la balanay ugu dambeyntii saa u jeedaan booski aan soo fariisii booski ma soo fariisina laakiin waxa waa maadaam faraaq ay tahay meel oo driis la'aan ay soo aadi macnaha driis waa leedahay laakiin dhinaca driis ma kala heen marka waxaan qasbaa inaan raadsado meel driis leh si idinka enjoy aadan kaga dhigo aadan kaga soo duwan dadkiina dhibka umaluuna ka waran enjoyment mid taagulay taas marka dhibka dhinamano defis man hela ha defis commentigin waay commentigin di enjoy ka dhigtan defan hela marka insha Allah noo socdo hadda aan soo koray diyaarada diyaarada ayaa xusuusto diyaaradii waxay ahayd markii aan Malaysia aan ka imaanay ka Ethiopia soo raacay oo xamar aan ku imaanay markii aan soo raacay waxaan ahay xusuusti laakiin hadda ma aanay sababtoo ah enjoy waay hadda ama team baan tan waxa fara fara aan dareemay enjoy baan laakiin noo as ama design kas ama size kas leh waay marka waxaan u balan markii diyaarada ka ciribto si view oo muqdisho ah enjoy idin kaga dhigo qofaatina jana ila socda markii macnaha markii saan gaar ugu socoto waxa la macna tahay in highway-ga ajiraasan uu soo highway-ga intay gale waana soo dhaqaaqday diyaaradda ahe marka highway-gaas ay gale xagaas xor ay soo kala fiireeyeen kadib ay qaxay macnaha waa kacay ahe marka inta ay soo kala fiireeyeen dhan waan sugaadin dhaw waxa laga yaabaa waqti inad dheeraado marka kat aan siina markii ay kacayso iyo view-ga oo enjoy-ga ah aanu balan ah a few moments later soo kala fireeskii aan sugay shan diyaar kale aa kacday aan soo degtay
اثيوبيا ولا العيلو يا ام ولا بنتي وي حال ديار اما لو ميا معناها سو دقينا ام لنا حتى معنا هاي ويلو بني ايدنا مر هاي هذا هو جيكسد وزعما ديارات كلا اخذ قصو جرتا ام لنا مر كل انجو وي اير بودكاست يعني حق كزير الناس معنا سوكو ديار دا ديار دا وطنا تين عينا وي درنا سستي لكن تنحوقك بدل انتاي تنحوقا وإلى نوروز ده أنا موجي. مركي إنجوي واي. مركي هايوي كرتو أنا بلن إيه. لكن هداي مركي هايوي كرتو أنا بلن إيه أنا هاي وصلاتي. هذا إن صلات ملاقيها ما يمركي مسلا ولا مركي هايوي كرتو. ولي بقى يك عربتو مركز أنا بلن إيه. هاي هاي دي رنت وايا تنتيل الصلاة ولا مركي لا عاجز الصلاة ولا ما زبطة إيه. هايوي بحرا ولي ما مركي كرتو أنا بلن إيه. هاي هاي وي واكنا واكل فيرينو سالك ودا مركه واكل فيرينسي هذا يمرشيسن وديني مركه هاي فراخذي لك جرتو معناها فراخذي عنك عبادي فراخة في عم بفراخ وحلق عبادي مياه مايا فراخ ظل إهات وليقيت حتى وابحو يا ديارتي واسوحتا سيدو كلين إن وحا أركدو انتي مركين دقايو دقيتانك ودنك أسيهي إن ميدين شيقايو إذن كالا روا إن أخياستان حتى إنجوي تيهين لكن مالا قيابا داد إن البوركاس كود دقي فيديو إن أسفرسنو سيدو كلينا أي شيقان ميش أي تايو مركا كلي إن هاس كسخرة ما كمتي كسخرة ماشي أنكو تجاي ماشي أي تحي كدي فيديو حقة أبا أركي تون تامبا ماشي رسمي إيه أنجو هاي مركي إن شاء الله وحنو بل إيه مركي ماشي أنا ربو أي تكتو تيار ده صوتو إيه إن زفنية هاي جاجا هيزو عايز أندري مويا ما ده مدين كري كري عمدت ما ده مك كري كري مركو حنو بل إيه مركي ماشي أنا ربو هو ذي ده كلام هاي إلا سؤال لكن إلا سؤال حاولوا يا
waaba damin weeyaa markaas la bilow balanaya ha markaas markii la gaaro ila socda meelaha ahay ugu dambeyntii saacadooyin kadib waxaan imaaday meesha aa u soo socday. Sidoo kale waa fahmi kartiin aan u malaynaa dadka garoonkan kusoo degeen ama garoonkan imaadeen ama garoonkan hal mar xitaa kusoo degeen waa fahmi karaan meesha aan ku degoy ama garoonkan ku degoy. Iya, waxaa la yaabanahay diyaarad degeysa waa arkiye hal mar ay xoog u degoysaa diyaaradan, marka pilotka waa ka fakanuusa u malaynaa hal mar le hoos ziig asuusinaa. Marka ilaahna amaansado waxaan bir waaya adana ilaahna amaansado anagu waa nabad ee ilaah ha nadijiyo insha allah. Sidoo kale kulley elborg markii aa u dhawaano aa idiin soo duuba, sababto ah elborg inaa fahantiin aa laga yaabaa elborgasi ay markiin dago aa gabagabeyna macnaha, sababto aa gabagabeyn wax kale maaha idinkaa idiin dhaafi meesha ay tahay meesha ahay markii aan dhawaano aan u ballan ahay haddana xoogaa waa soo dhawaanay meeshan kulley hadda waa la fahmi karaa maleenaa dadka qaar inay fahmaan aa laga yaabaa meeshan meesha ay tahay ahay meesha aa usoo socday inta waaye waddanka ma sheegayo laakiin garoonka isku aadiisa hadda tartiib tartiib ay u degoosaa diyaaradan. Marka mala yaabaa dad yaqaano in ay joogaan ama inay daawan ooyin videogan, marka soo qorba la waa arkaaye xataa waryaa diyaaradda macnaha khaskii xanuujinayso markii saas ay u degeysa haddana darawalka ama bilotka waa ka faganuusaa xoog asku xanuunaa markaas. Marka waxawaa injo yoo tatat raalloqd raalloqd. Marka haddana waxaan u balan ah markii ay degeysa macnaha hadda xaafadahaas aa raba inaad intuso haddana waaba idin tusi marka markii degeysa aan u balan ah ahay ahay ugu dambeyntii waa soo dhawaan degitaanka la dhimo macnaha waaba ogahay bilotkan wado dhulka waa ku garaacaa dam asku siinaa, sababto ah hadda markiisa soo dejinaayay tartiib tartiib aa loo dejinaa maogtahay xoogaa soo dejiyay. Marka waa degoosaa kolley waa fahanteen ama waa fahmi kartaan umalaynaa dadka meeshan ama garoonkan kusoo degay. Haddii aadan fahminna commentay ha ka akhrisani hay dheh ay waa degoosaa dhag dhigka dhigka dhig lugaha maqul waa kisa sadajiga kuwa kale waa ka fiican yahay injooga. Marka garoonka waa fahmi kartiin waa degni, marka hadda ma idiin macsalaameynaayo markii diyaarad aan ka dego aa idiin macsalaameynaa si fiican u fiiri garoonka hadda waxa laga yaaba si fiican aad u fahmin markii aan dego laakiin mala yaabo inaad si fiican u fahanto ahay markaas idiin macsalaameynaa macnaha. Ugu dambeyntii meesha aan rabi waan imaaday. Sidoo kale video waxaa arki jirtay idinka banaanka lagu googoyna, laakiin kan garoonka aan ku dhex jiro aan googoyna, sababtoo ah sukintaa soo maraa horta, sababtoo ah waxaa u googoyna wax kale ma aha, waxaan rabaa idinka aa homework idin dhig inaad soo sheegtiin meesha ay tahay. Markuma sidii badabaan inshaa allah. Bye bye. Kamala badul lama keenin lama baarin danka youtube kana qofna mayse soo saarin asa bartay oo taageerana kasbaday shaqsi dadkiisa caweya waaye walaalnimada ku caweya waaye ruux kasta dhiig soomaali wadaaga dadkii ou soo saarayna mana sheeg sheego mana ciziyan asna kuma sheegan abal ku gale asna kuma fataagin ayagana in u tagay kuma uusan sheeg sheegan.
كما لا بدل سارة سارة سوى دجر مادة مادة كل سنة دعم بليو بليو كما لا بدل قارة قارة قشينا وايو قشو ما تقاري هاي جايز جيلي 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 اني دانس هنا قلشة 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 تيم انجوي جيلي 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 اني دانس هنا قلشة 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 تيم انجوي كما لا بدل سارة سارة سوى دجر مادة كل سنة دام بليو كما لا بدلو قارا قارا قوشينا وايو قوشو من تقاري هاي قايل قيلي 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 اني دانس هنا قلشة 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 تيم انجوي قيلي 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 اني دانس هنا قلشة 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 تيم انجوي وقفتان اسكابولا ميا كما الوحورة بقبر اسكابولا